بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. والله سوماليد ميلت جوجتان بإله سبحانه وتعالى يدكوان ما يلو عدي دبندبك الله كقادو عدي دن له وفي انت بهن الله ديقو انت بكتا الله بكسيو انت دمتي الله ونحرستو والدينتين الله ونحرستان نغن الله نوغدب نحرستو dalka diinta dadka iyo dowladnimadaba ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. waxaan ka hadlayaa maanta laba qodob. qodobka koowaad, shirka maamul goboleedyada iyo safarka hogaamiye firdhiye. kelmad baan ka oranaya. deni iyo siyaasadda cusub xil kororsiga, siyaasadda cusub ee muddo kororsiga iyo juxa iyo doorashadii geedi caana lehna kelmad baan ka oranaya. horta waxaan ammaanayaa, bogaadinayaa maamul goboleedyada oo go-aan ku gaaray inay soo dhoweeyaan hogaamiye firdhiye, islamarkaasna ay dhaqaalihii ugu horreeyey ee kaga yimaada dowladda federaalka ay iyagu bixiyaan, kadib markii dowladda federaalku ay ku guuldaraysatay inay dhaqaalaheedii siiso SSC. inay go-aan ku gaareen maamuladu inay lacag soo dhaweyno iyagu lacagtii ugu horreysay ah. budgetka hadda ay qaybsanayaan, budget saboorka ah oo loo qaybiyo maamulada, inay iyagu boqol kun iska jaraan oo ay siiyaan hogaamiyaha iyo SSC. aad baan ugu bogaadinayaa. weliba waxaan ku dhiirigelinayaa hadday uga badin karaan inay uga badiyaan. waxaan ku darayaa dowladda federaalka, madaxweyne xasan sheekh maxamuud, maadaama lacagtan dhaqaalaha ummadda soomaaliyeed oo dhan la siiyey, maadaama aad qaybinaysaan, maadaama maamul goboleedyadii oo dhan wada siinaysaan, maadaama somalilan ay qeybteeda qaadanayso, waxyaabaha dadka lagu khalday ka mid tahay. qoladan reer somalilan iyo puntland iyo khuraafaad baa loo akhriyaa when it comes to dowladda federaalka. balaa halkaa joogtaa la yidhaahdaa, joogtaana lacag loo siiyaa. lacagta marka loo qoondeeyey somalilan, maadaama ay ka go-een iyagana ku qoonda ahaayeen, maxaa diidaya in looga jaro? yaantii dhaweydna iyagaa la siiyey, gardarayna ahayd, dagaal bayna ku gelayaan, lacagtii 3 milyan ahayd. qaybtoodii ha loo jaro, qaybtoodii ha loo jaro, hana la siiyo. madaxweyne, dadkaas oo soomaalinimada aad u dhaaratay inaad ilaalisidoo difaacdid, iyo qarankaas calanka buluugga ah leh ku abtirsanaya oo leh annagu federaal baan nahay, lacagtoodiina sii, federal territoryna u aqoonso, kadibna maamul goboleedkooda insha allahu muddo 2 sana kadib kala shaqeey inay ku guulaystaan. cadaalad baa lagaa rabaa, cadaalad iyo dadka inaad si wanaagsan ula dhaqantaa lagaa rabaa. kelmadaasna intaasaan oranayaa. hogaamiyahan waxaan u rajeynaya insha allahu safar khayr iyo guul. qodobka labaad, ninkii deni ahaa haddii uu quul daraynayo, ilaahay uu maryaa xasan ka yeersiiya. dowladda puntland doorashadeedu waxay dhacaysaa xilliga doorashooyin maamul goboleedyada kale doorashada gelayaan oo ah November next year. arrintaa xasan inuu ka noqday baa jirta, sababtoo baarlamaanna lama geyn, lamana baasin. deni inta uu uga dhiman xilkana la geynna maayo, lana baasin mayo. therefore arrintaas waa lagu kala tegey. maamul goboleedyadu waa riixayaan, haddaba waxay u fadhiyaan inay dhahaan arrintayadii anagu kama tanaasulin. maxaa yeele qaar baaba lasoo dhaafay waqtigoodii, sida axmed madoobe oo kale. waxaa dhacday, waxaa in badan dadka loo sheegayay geedi caana leh. waxaa la lahaa oo juxa oo mas-uulka ah doorashada uu ku celcelinayey, annagu doorashadan qabanayno waa tii deegaanka, city councilska, magaalooyinka iyo degmooyinka. wax shuqula kuma leh doorashadii weyneyd ee madaxweynaha iyo 66 xildhibaan. intaasu ku celcelin jiray, laakiin wuxuusan ogeyn waxaa siciid u qarsoonaa oo ahaa ilaa markii la gaaray xilligaygii, si aan muddo kororsi u helo oo u sii joogo oo 2026ka doorashada xamar aan uga qayb galo anoo weli fadhiya puntland, waxaan khasbanayaa 2 sano in la igu dhufto. xabaddaa isaga looma sheegin. maxaa dhacday? waabaa ku baryey maanta. wuxuu ogaaday meesha loo socdo inay tahay shaati la tolanayo oo la isla ekaysiinayo. madaxweynuhu wuxuu laaluush ku siiyey ururka sincad xil iyo awood ay lahaayeen
ururka mideeya iyagaa majority-a 14 qof bay ku leeyihiin xildhibaan magaalada boosaaso magaaladana 30 xildhibaan bay leedahay 14 qoladaas saale madaxweynaha kooxdiisu 11 bay leedahay mideeya 4 buu leeyahay 4na waxaa le nimanka la yiraahdo 3na waxaa le mustaqbal xabadna waxaa le ifiye madaxweynuhu ninkii dhammaa oo wasiirka ahaa oo hawsha u qaabilsanaa sabotage buu ku sameeyey wasiir kaloo isaga ay isku jifo hoose yihiin beel hoose isla yihiin ayuu u dirsaday boosaaso wuxuu raaciyay dhaban cad xagee bay kasoo galaan wasaaradahaasu xagee bay kasoo galaan doorashada waa meelna kama soo galaan doorashada yaa iskale wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirkeedii waa kee waa juxa waxaa lagu lifaaqay wasiir dowlihii wasiir dowluhu ma wasiirkiibu ka hor imaan karaa haddii hierarchy jiro may nidaamkii lagu shaqaynayay baa wuxuu ahaa wasaaradda arrimaha guduhu inay maamusho doorashada maxaa dhacday marka waxaa la kala shukaamiyey mustaqbal baa la kala jebiyey qaarna xaggay aadeen qaarna xaggay aadeen mideeya iyaga xaq u leh inay soo dhisaan maadaama ay majoritigii heleen maadaama 50+1 aan la helin in la helo coalition isagaa laga rabaa iyagaa laleeyahy soo dhisa coalition raadsada cid idin waafaqda hadday waayaan iyagu markaa kadib cid kale sheekada ha soo dhisto oo ay ku guul daraystaan inay helaan cid wax ku darsata laakiin iyagiioo heli kara in sabotage lagu sameeyo qolo kale lagu soo dhiso madaxweynuhu isagoo halkaa ka raadinaya ma garanaysa alliance siyaasadeed oo jabiye ka daydayaya inuu taageersanaado oo uusan ka leexan waa arrin tusaysa cadaalad darrada iyo khiyaanada iyo dhagarta uu deni ku caan baxay caankana ku yahay ciddaan aqoon baa maalinba xoogaa fahmaysa maalin walba qolaa hurdada ka kacaysa maxaa dhacday ifiye nimanka la yiraahdo baa la kala jebiyey laba waxay raacday nimanka la yiraahdo mideeye qaarna waxay raaceen qoladan madaxweynaha tiimkiisii baa ugu daray 4 buu haystay jebiye mayor baa la siiyey ku-xigeenkiina waxaa la siiyey mustaqbal dhinaca kale 2 mayor baa ka soo baxay iyagana gudoomiye ku-xigeen doorashay qabteen 16 waxaa hadlay wasiirkii wuxuu yidhi labadaba waxba kama jiraan mana waafaqsana sharciga si toosuna u sheegay inay khaldan tahay in loo baahan yahay marka koowaad horta majority inay fadhiisato 22 out of 33 يعني 2/3 saddex meelood oo laba waa inay fadhiisataa markaa kadib codayntu halkaa ka dhacda waxaa kala guraya oo kala baabi'inaya oo saa ugu dhex jira oo wasiiru dowlaha soo diraya waa madaxweynihii sharcigu waa madaxweynaha dastuurku waa madaxweynaha maxkamadda iyo odayga aakhiramoga waa madaxweynaha baarlamaanku waa madaxweynaha everything waa deni dalka iyo dadkuba waa deni dadka wuu ku shaqaystaa been buu akhriyaa waa isu suuxiyaa markuu dantiisa ka dhammaystana sidii qof uusan aqoon buu tuuraa ninkii juxaha waa socdaa dabcan aniga say la tahay waa soconayaa waana ku baxayaa qadiyadan laakiin wuu ku mahadsan yahay waana geesinimo inuu caddeeyo waxa saxda ah oo ururkaas waa la dulminayaa ururkan waa loo dhacayaa kanna waa la boobaya uu yidhaahdo بالمناسبة waxaa ka dhacday Mareykanka xisbiga aqlabiyadda baarlamaanka ah Republicaanki ayaa waxaa ka carooday hogaamiyahoodii koox xag jir ah oo Trump tiimkiisa ah markaasay aqlabiyad waxay geliyeen cod bay geliyeen isagoo already chairmankii ah oo hogaamiyihii speakerkii ah baarlamaanka bay cod geliyeen speakernimadiisii markaasay xilka ka qaadeen weligeed ma dhicin 1912 bay mar dhacday in cod laga keenay laakiin wuu guulaystay ninkaasi wuu ka baxsaday kanu waa dhacay slim majority buuna haysta maxaa dhacday marka maraykanku dad badan baa la warwaraystay oo qolo dimuqraadiya waxaa lagu yidhi maad soo dhistaan kuwaanu ma dhisi karaan waa adag tahay inay soo dhisaan nin dambe ay isku raacaan kanaaba dhib ku soo baxay 4 jeer u dhacay markii 5aad baa la doortay iyose markii 6aad maaqan waxay ahayd intaasoo jeer buu gafay oo waayey markii dambe u helay oo weliba wax walba uu ogolaaday nimanka xag jirka oon cidina qancin karin waxay ninkaa ku rideen inuu baasiyey
sharcigii lagu dowladda ku furnaanaysay oo dowladda shutdown in la xiro dowladda oo ay dhacdo kulligeeda albaabada loo xiro ayuu ka badbaadiyey intaas lagaga saaray xilkii qoladii marka dimuqraadiya waxay yidhahdeen maya ma khiyaamayn karnay dheh iyagaa majority iyagaa xaqu leh inay dhistaan dimuqraadigu way samayn karaan intay ka shukaansadaan koox oo ay wax u sheegaan inay dhaan annagana soo raaca waana la isku dhow yahay tobaneeya hadday ka helaan tobankaas ay helaan iyagaa majority noqonaya ma rabaan inay sameeyaan khiyaanadaa ma rabaan laakiin dani khiyaanadaasu samaynaya waxay ixtiraamayaan systemka isagu system dan kale systemku waa isaga maxaa rabaa waxa anigu aan rabo waa sax waxa aan rabinna waa khalad aragtida dictatorka aad maqashaan wataa waxaanu idiin akhriyeynay 3 sannadood baanu idin tacliiminaynay wax ma barataane maanta hurdada ka kaca 2 guddoomiye iyo 2 guddoomiye ku-xigeen bay boosaasa leedahay weliba waxa dambaa daran oo soo socda kuwa dambaa daran 2 madaxweyneaan arki doonaa maxabad baa bilaaban doonta intaa markaan eri oo ka gudbo waxaan la hadlayaa isimada nimayo waad aragtaan haddii wax beenad laydiin sheegayay aragte runtii idiin caddaatay meesha loo socdana fahamte bilaaba soo saaristii xildhibaanadiinni ku dhawaaqa sheekadiina ha la galo doorasho intii hadda lasoo qabtay oo bilowga ahayd oo dimuqraadiyadda bilowgeeda ahayd oo ahayd in dad la diiwaan geliyey aada u yar oo aan dhammayn wax ka yar dhowr barsanti 10 aan dhammayn boqolkiiba 10 aan dhammayn la diiwaan geliyey 130,000 oo qof baa codaysay ha la sii wado sanad ha socoto codbixin diiwaangelintu dadku ay dhiiga ha qaateen iyo kaarka ha noqdeen codbixiyayaal ugu yaraan half iyo in ka badan ama majority-ga reer Puntland 2 to 3 million ay diiwaan geliso madaxweynaha soo socda condition ha lagaga dhigo sanadka koowaad inuu dhammaystiro doorashada xisbiyadu ay dhammaystirmaan shuruucdii oo dhan ay dhammaystirmaan wax walba ay kala qormaan wax walba iyadoo aan laga eegayn shakhsi interestigiisa aan ka eegayn oo madaxweynaha soo socda sanadka koowaadna shardi lagaga dhigo inuu dhammaystiro hadduu dhammaystiri waayna baarlamaanku inta u fariisto uu kaga qaado xilka kaga qaado qadiyadda noocaasa ha loo gudbo intaasaan oranaya billahi tawfiiq asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu